aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay malafkaas nisa inaan xiro ayaan jecelahay isna oo aan kaga gudbo su'aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mawduuc ayaan horey soo sheegay kuwaas oo ka kooban kuna saabsan marxaladda siyaasiga xaaladda gobolka iyo kiis muhiim ah oo la xiriira ciidan dawladda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in la soo tababaray muddo ku siman sanad in ka badan maqan waana ciidan Eritrea loo diray dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugidda qortay sida xogteeda aan hayno numberkooda ma inoo sheegi kartaa hay'adaha khusaysa lambarkeeda sheegi karta laakiin nabad sugidda qortay أنا هذا لمبر كود أنا شغله محل ساري. أوكي. إلتريا الجي صح؟ ورن. وحلو تابره إن الشيء عدول الصومالي هكذا جيست إيو تابرنس. والدولة داس إلتريا كعاوس. بس الدولة كلا ذيك عاوس. ما فاهمين سؤال. هل كان إلا جي عيدنك؟ يلا إلتريا عالم كويس حرير لا لهين وودن قادنسن سياسة دهان. إن الدورتان Eritrea إذنكوا هيل كلا دلال كلا محي كل عاد. ورت مركا أديك باهي قبتت. عندك سنة على قطع. أنا باهي ذا قبل وحي هيد إن عيدا نلا تابره. مركا الدولة دي كلا نوت تابره وحي Eritrea وقد وانت مجرته. Eritrea ولي بقى إن تقانن ملايين يا الدولة أو تابرك في عنا كم تعمل Eritrea. يعني كل لوج جاي إن تابرك أو في عنا بيسيان. يا قانت أقبلنا بيسيان. waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida la soo tababaray kuwada ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan 5700 tiradaas inay tahay oo qaybo kala duwan ciidanka isugu jira saxba ani hadda tirada inaan confirm gareeyo shaqadeeda ma aha maxaa la baray ciidanka waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga waxaa loo tababaray tababar aad iyo aad u sareeya waxaa lagu tababaray hub kala duwan waxaa loo tababaray jir ahaan waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed oo ah hanti ay u ay doonto sanado farabadan ay u ay doonaan saddex galka gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo waxa soo baxay markii uu bilowday November 2020kii dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen baadhame horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho waxa faafiyay Tigray iyo kuwa Tigrayga u shaqeeya Soomaaliya jooga dad siyaasiyiin jira oo Soomaaliya jooga oo Tigrayga shaqaalo ah Tigrayga maxaa la jeedaa warkaas yaa faafiyaan kala hadlayo aniga ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigray ka qayb galay soo sheegaysid naam warkaas waxa faafiyaan ku yiri waa Tigray iyo wakiilada Tigrayga Soomaaliya jooga number 2 regionka waa taqaanaadii Ethiopia oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah way ugu baahan tahay hal habeen bay qorataa 200 kun oo askari hal maalin bay qortaan 100 kun oo askari hal maalin qortaan horta xataa aqliga bini'aadamka ka soo horjeeda in la yiraahdo dawladda Ethiopia waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameeyay u baahatay aqliga caadiga ka soo horjeeda number 3 hal askari oo ciidanka dawladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday hal askari oo ka qayb galay ma jiro waxaan intaas kuugu daraaya xataa xeriyahooda kama bixin magaalooyin kale oo Eritrea xataa ma tagin ada xaqiijinaya Fahad Yaasiin ah oo taliyay nabad sugidda ah oo malafkaas hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro iska daa wax kale dagaalna kama qayb galin loomana baahnayn waana war 100% xaqiiqo ah dadka faafinayna way ogaayeen inay been sheegayaan dad badan oo caabanayo hooyooyin iyo aabayaal ah saxaafadda waa ka aragtay waxay ka cabanayeen hadda warbixin khaldan la siiyay waa waarid maxaa u la hadla weydeen waa la hadalnay waa la xiriirnay ilmahooda la soo hadalsiin kulligood ilmahooda la soo hadalsiin ciid kasta waaridkood bay la soo hadlaan siday u dhanyihiin nin walba waaridkiisa telefoon u soo diraa dad dhintay waa jiraan oo askarta kamid ah oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay fiiri aniga faylka ciidanka mas'uul kama ahayn dad baa mas'uulka ah ciidanka military waa ciidan horta noo sugid ma aha marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasiga adiga weydiin kartaa wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jiro abadan hal askari kama qayb galin Fahad Yaasiin nisa ayaa soo hogaamisay xog badan oo dalkana wad haysaa ku wajan amniga dalka gaar ahaan al-shabaab laakiin inta al-shabaab gaarin
waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka. حاول تشيدا ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajanda qaran. yaa ka soo horjeeda ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo dad mas'uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. haddaad og tahayna maanta madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay xil wareejintii buu ku daray ciidankaasaa maqan tababar bay u maqan yihiin madaxweyne la wareeg. maanta madaxweyne xasan sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo dalkana dib uga shaqeyn karo amniga dalkana uga shaqeyn karo waana wixii asaga ka horeeyay oo la qabtay madaxweyne kastana wixii hore loo qabtay waa inuu sii aanbaqaadaa. marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaas dagaalka qayb galay iyo kan bay sameeyaan markii ciidanka wadanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan. qodobka labaad oo muhiimka waxa waaye dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirta naga dhaxayso. waxay aaminsan yihiin xorriyadooda inaan ku caawinay waana run. waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqeynay jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqeynay. sababta ay ciidankan noogu dhisayaan waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacalo ay u qabaan bay u siinayaan. laakiin waxa la aaminsan yahay in systemkii farmaajo nabadii nool ee dowladda Soomaaliya xilliga jirtay afawarkii xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo sababtoo ah dad badan oo ay kamid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen afawarkii inuu kaliya talisnimo ku abeerayo Soomaaliya. waa maqashay sax afawarkii inuu kaliya talisnimo ku abaabinayo Soomaaliya hadda yaa dhahayo warkaas oo kuwii Tigreega dhahayo laakiin madaxweynayaal horaa yiri waa dadkii Tigreega u shaqeynaya oo beentan faafinay aniga wadanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq boo malihiba aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga maxaa maslaxa oo aan dalka ka heli karaa. dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto way ku mahadsan yihiin salaam baan waliba siinaynaa. rajada aad ka qabteen ciidanka Soomaaliya ku soo laabtaan faadahan inta lag waa ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheekh ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay waana la keenayaa ciidanka waana ayagoo tababaran oo faa'iideysan waa sababta aan ku leeyahay markay ciidanka wadanka yimaadaan ayagoo waji gabax bay joogi doonaan siyaasiyiintaas. markaad eegto khibradda aad u leedahay al-shabaab iyo hay'adda amniga aad ka soo shaqaysay iyo shaqada dheer ee aad muddo 5 sano ah gacanta ku haysay ee dowladda federaalka ma isleedahay waa la gaaray xilligii wada hadal ay gal lahaayeen dowladda federaalka iyo al-shabaab. taa walaal waa policy dowladeed aniga hadda aanon xil dowladeed haynin inaan ka hadlo munaasab imahan waa in dowladda Soomaaliyeed ay fiiriso maslaxadeeda intay ku jirtaa ma inay la hadashaa ma inay la dagaashaa oo institutionadu ay ka shiraan oo la daraaseeyo oo la qiimeeyo. haddii farmaajo aniga hadda meel aan ka hadlo hadda mawduucaas ma joogo. haddii farmaajo soo laama la maxay kaga qorshaysnaa qorshaan ka dejisan lahayn qorshahaas aan ka dejisan hadda kadib aad dejin lahaydeen soo diinta kasana maayda al-shabaab iyo mawaadiicdeeda waxay ka mid yihiin ajandayaasha ugu waaweyn dalka laakiin hadda ma rabo inaan ku dhaw waa la hadli lahayn lama hadli lahayn ma rabo inaan ku dhaw waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii dowladda federaalka ee madaxweyne xasan sheekh hogaaminaya maanta uu xil ku soo bandhigo khibradaada wali inaad caaboon tahay oo dhalinyaro tahay Soomaaliya ay ku baahan tahay sida aad ii sheegaysa ama aad aaminsan tahay ma isleedahay xilka waa qaban kartaa haddii xil lagu soo bandhigo armuusan ii soo wadinba haddii lagu soo bandhigo damiirkayga iyo habka aan u shaqeeyo iyo sida aan siyaasad ahaan uga fakaro oo aan siyaasadda uga shaqeeyo kuma salaysna haddii xil lagu soo magacaabo maxaa sameynaya ha iyo maya saa kuma salaysna waxay ku salaysan tahay aragtida siyaasadeed ee dowladda lagu maamulayo waxaan ka aaminsanahay aragtida siyaasadeed haddaan ka aaminsanahay inaan waardiye u noqdo diyaaran ah askari inaan inta noqdo waardiye noqdo haddii aanan ku qanacsanayna jagada ugu sareysana kama rabo tan u dhaxaysana kama rabo. marka haddaadan siyaasadda xasan sheekh ku shaqeynaya aadan aaminsanayn waxba kama qabanaysa haddii lagu soo bandhigo xataa may dowladda hadda way cusub tahayba ma ahan dowladda inaan ku leeyahay ma aaminsaniba way cusub tahay afkaarteeda ha soo bandhigto xukuumadeeda ha dhisato systemkeeda ha samaysato ha la gaaro laakiin theory-gu ma aha xilmi lagu magacaabo mise xil lagu magacaabo theory waa falsafada siyaasiga dowladda Qatar oo saameyn ku leh Soomaaliya adiga ayaa la aaminsan yahay inaad dhextaal u tahay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay walaac ma laga qabi karaa hadda xiriirkaas inuu hoos u dhaco
maadaama Fahad iyo Farmaajo ay bixeen bishaaro waxaan kuugu bishaareynayaa application-ka Baysi waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka fiiri Farax hal shay iska dhaaf shakhsiyadda iska dhaaf dowladda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan caalamka la samaysto maslaxadeeda ku jirto dowladda Soomaaliyeed maslaxadeeda waxay u aragtaa inay caalamka xiriir fiican la leedahay aniga hadda xil ma bahayaba in qadar xiriir fiican la samaysan in la samaysan position-ka go'aan gaar la ma joogo laakiin dowladda Soomaaliyeed hadda jirta waxaan aaminsanahay inay ilaalin doonto cid walba oo Soomaaliya inay xiriir fiican la yeelato dowladda qadarna xiriir lama lahayn Fahad institution ma aha hay'ad ma aha qof baa hadda maxay la soo xiriirayaan dowladda Soomaaliya madax ka nothing sabab ay la soo xiriiraan ma jirto Soomaaliya shaqooyinka hay'adaha basaas ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya inta badan dadku waxyaabo kala duwan bay dadka Soomaalidu sheegaan shaki badan ay qabaan qof kasta oo ay arkaan waxay aaminsan yihiin inuu waxyaabo kala duwan ka shaqeynayo hay'adna uu sugu tagtay waxa ka runa wataan daay ku sheegay waana mid hadda aan ka cabsanayo runaantii aad uga cabsanayo aad uga murugeysanayo waddanka Soomaaliyeed sirdoonka ajnabiga baylah baan u ahayn haddana waxaan ka baqayaa waa in baylahdii lagu celiyo macal asaf shadiid aad aan wax ma inaan kelmadda isticmaalo wadadii baylaha la qaaday aad baan uga xumaa ula jeedin dadka loo magacaabayo iyo sida lagu dhisayo baylaha ma u noqonay sirdoonka ajnabiga laakiin anagu waxaan gaarnay inaan sirteenana ilaashano institutionadeena dhisano ayagana aan ka sara marno dawladdu wax yar ay magacaabantahay waliba hay'adaha amniga waliba hay'adda nabadgelyada kaliya oo la dhisay dal hay'ad nabadgelyadeed baa indho u ah jiritaankeeda mas'uul u ah muuqaalkeeda u ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga anigoo kale hada Soomaali caadi ma jiro journalistata dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ka mid ahay dhinaca laga fiim waadinahay maxaana ogeyn oo Soomaaliya ka socda siyaasadeeda gudaha hal iyo laba iga sheeg wax badan fargelinta inta ay la eg tahay dadka badankiis ma fahamsana fargelinta Soomaaliya lagu hayo aad bay u sareysaa dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo 5 sano iyo xogaagii uu madaxda ka ahaana waxyaabaha uu ku guuleystay waxa kamid ahayd Soomaalida iyo dadka dhibka ku ah inuu isbaray dowladaha Soomaaliya danaheeda aan ka shaqeynayna inuu baray waliba u magacaabay dowlad hebel iyo dowlad hebel yiri dadka Soomaaliyeedna indhahooda hadda xoogaa yar oo furmay oo ay fahmeen yaa maslaxa u ah yaana maslaxa u ahayn dan si kale kuugu dhigo caalamka dowladaha ka jira marka ay Soomaaliya fiirinayaan saddex xeer waa qaar dana yar oo sahla oo aan strategic ahayn bay ka wada hadlaan mayna dhamaataa qaarna mustaqbalka jiritaankooda waxay ka arkaan hadalkaas fiican u dhageyso mustaqbalka jiritaankooda waxay ka arkaan Soomaaliya daciif ah Soomaaliya security ku fashilantay Soomaaliya qallaas siyaasadeed ku jirto qaarna mustaqbalka dalalkooda waxay ka arkaan inay kaabayso Soomaaliya awood leh Soomaaliya degan siyaasad ahaan Soomaaliya nabad ah madaxda qaranka Soomaaliyeed marka waxa la rabaa inay kala ogaadaan waxa waaye dowladaha strategically u arka Soomaaliya inay dhisanto xoogaysato inay dantooda ku jirto kuwaas la rabaa inay kaashadaan kuwa kalena shacabka Soomaaliyeed aan feeg loo sheegin runta loo sheego magacyada dowladahaas ma jiro ma sheegi kartaa ma raba hadda inaan kala qaado dowlad hebel iyo dowlad hebel inaan kala dhaho ma jiro laakiin waxaan filayaa in haddaba dadku yaqaanaa marka intaas yiri waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ka mid ah su'aalihii qubanaha ahaa oo dambaysa danaha Soomaaliya laga leeyahay aad u waaweyn yihiin sida marar badan la sheego mid ka mid ah ku soo qaadaya waa malafka ama faylka Ethiopia iyo Masar ilaa iyo intii Soomaaliya ay xornimada qaateen labada dawladood waxay ku lahayn saameyn siyaasadeeda gudaha iyo xaggeeda amniga iyo faragelintaba waan ku lidisku adanahooda biyaha wabiga Niilka waxa isku hayaan labada dawladood ee Ethiopia iyo Masar oo ah laba dawladood waaweyn oo Afrika labadan aan ku wada jirno midowga Afrika midna aan ku wada sii wada jirno Jaamacatul Carab
dowladdii aad adigu taliyaha nabad sugidda ilaa agaasimo madaxtooye ilaa agaasimo ku-xigeenkiisa ilaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha aad ahayd waxay wadaay iyo xulafo dhow la ahayd Addis Ababa Ethiopia doorkii Masar miyaad lumiseen markaad xiriirkaas sidaa ka dhigteen ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culumta shareecada ugu kaalay markaska Nuurayn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka higaada iyo culumta kale islaamka wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waxaan fahamsaneen maxaa isa saaray Masar waa dawlad علاقة في على رأس ما يصنعه حرير في على اللي هي مد كلتشر مد سياسات مد دقالة مد صاحب تنمو إثيوبيا أنت وكلا على رأس ما يصنع حاسة صار هذه دولة تبى السلام دولة تبى الله الضرر واي شو صار أنت مصر صاحب على النقنة إثيوبيا صاحب على النقنة دنت الصومالية ماشي كجرت أنا مرة بلغلش قيناها ولا سكاشناها لكن أنا الصومالية وأنا كإلى لأنه دولة مدحون محمد عبد الله فرماجنا وكإلى لي إن صوماليا أي نقطة مال لولا بنان كإيمانها لا استعماله مركز دي إجرين دولة إس خلاف سن أيوة هاي سراسدان أنا تبرب أموها هايبة تبرت أسموها هاي نبغى هذيك صور هرتين خلاف كاس وجودها كانت من سود ويستن منا بنان كيسين خلاف كاس أو كان ما مصر دوين أو بقول مليون كبدن إثيوبيا بقول مليون كبدن بقى أنا اسكودرني أما أنا سكاني سيكون إيه هذه أي بيئة سكوا حسان أي كيشيان أنا واحد كليو عن دولة الصومال اسمين كرتو حاول أنا ترى هذا قعنت هذا لقى بحشة وشان أنا ما نحكي لين مركي إثيوبيا مصر عن كهذا لنا بيها وبيجني لك مركي قد مثل سكوا هي الصومالية ده حاجة قاعد هذا موقف كتاريخ الصومالية ولا قد أحمد بدك قاعد نجرت دولة دي محمد سياب برا مركي عربت إسخلافان ما نحكي لجرين مصر مركي عربة ودن قويسي دولة دي حلي قاس جرتي مصر بحرير كوهيسي ولا دولة الصومالية مركي دولة إسخلافان ما نحكي لجرين حكوا الدين وحي إسريني أيوه هيسير إذا محانا نحكي لله هذه السين هذه هذا ما هتصنتعي ورئيسي وحان ربع لبس على ضغط بينك ويدير شان سنة يبلو عاد كسر شقيسي أجاسمين مدحتويو إلا إيو لا تليها مدحنا أمريكا قرنك يقدم بي إلا تلينا بالسجاد الشقدي على القبطي مكفر حسن تهاي وحكا خلدي متشرين وحصل هذا الله هالكاس إيميل ما توي فعنا الله الناس يو متشرت والله هرت مركب كوات هذا أنا وحن كل شقينا إن برنامج مدحوينه ومد الصومالية أي كدارتي برنامج كاس أنا فرينيني حكومة فرينيسي هي هذا كل دولة أي فرينيسي برنامج كاس برنامج دمايسترن ودلك ميل جارسينا يوها أنتي هدا شنت سنة بركة هاينا شقاء دون أكسن ودن كله قبتي بني آدم باليه ولا خدمة كرا أنا هدا جار يوديسي إنه استوش كان جوج بني آدم بانهاي وخدمة كرا وإحنا وهجاجين كرا وإحنا وخدمة كرا لكن شن سنة بركة بعدي والحلال كله دون سوق قبتي وحن كسب بحي أنا ولا بشيء سهلي أقون هي خبرة دلك يجا أنويا شيء دتك يجا أنويا شيء صومالي أنويا شيء وأنا جي كررت أنا عافمات قبنا وكسب بحي واحد قبل marka cilmi iyo caafimaad ma soo korsado wax asdii kartid alle wax xasi maanta cafis waa u baahanta shacabka Soomaaliyeed inay weydiisatid ma jirtaa shacabka Soomaaliyeed wanaag waxaan ahayn kama shaqeyneen wax ay shacabka Soomaaliyeed dambi ah oo ay haystaan ma jiraba oo ay leeyihiin maanta fa dambigaas oo galay cafis ka weydiisto mid kale aniga shaqaalaha hoosaan ba ahaba anoo agaasimo ma dhaafin horta moogta haddaan chance ku siiyo dadka Soomaaliyeed oo aad 5 sano iyo bilo aad meel kala duwan ka soo shaqeysay waxaad fariin is aragiina dambe waxa laga yaabaa inuu qaato 10 sano oo kale inaad san kale iska horfristaan fariin aad gudbin lahayd ha laba fariimood baan gudbin lahaa hay fariinta koowaad waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo waa baraarugteen cadowgiina iyo saaxiibkiina waa kala barteen baraarugiinaas wuxuu marqaati u noqon doonaa dib u dhiska dalka wuxuu marqaati u noqon doonaa dib isu haynta dalka nin siyaasi ah iyo dawlad markaas jirto garaadka Soomaaliyeed maanta uu ka weynaaday garaadka Soomaaliyeed maanta wuxuu soo gaaray danahooda qaranka inay iyaga ilaashadaan waad ogtahay kiisas fara badan oo shacabku waardiyaysan jireen baa jiray oo iyagu ilaashan jireen ummadda Soomaaliyeed marka fariinta koowaad waxa waaye garaadkaas abuurmay inuusan ka bixin oo dalkooda ka niyad jabin sida ay dalkooda gaar iyo waardiye uga ahaayeen oo ay uga sareeyeen siyaasiyiinta
haddaad fahamsan tahay meeshaan ujeeda waxaa waaye garaadka ummadda soomaaliyeed wuxuu gaaray inay ayagu yihiin dadka ilaashanayo dalkooda uusan siyaasina khaldi karin dareenkaas abuurmay oy saaxiib iyo cadow kala garteen danta soomaaliya dadka shaqeynaya dadkan ka shaqeynayna kala garteen inay ilaashadaan horta waa lambar 1 qodobka labaad waxaa waaye oo fursad qaali ah inaan kula dardaarmo Soomaaliya Soomaali baa leh Soomaali baa ilaashan karta Soomaali baa waardiyeysan karta maalinta aanu annaga isku tashanno baa waxa naga dhimana dhameystiran karnaa dadka Soomaaliyeed markay aysan ku mashquulin faragelinta intee la egtahay faragelinta xagee ka timid way jirtaa way qodanta laakiin ha u tashteen ayaga wadankooda aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fahd Yaasiin waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga insha Allah daawadayaal gabi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa iyo xog warankii aan la yeelanay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahd Yaasiin Xaaji Daahir xilkii ugu dambeeyay oo hayeen oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waraysigan oo waxyaabo kala duwan aanu kaga hadalnay nabadiino bishaaro waxaan kuugu bishaaraynayaa application-ka Baysi waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka